suuqay ka imaaday gurigeed markay imaaday ninkii uu imaaday kelido kooray ka gelisaa loo sheegay adlaas ana aydo meeda ugu imaad waxba ma arkeen waxaan dhaafay meel isdidoogu soo weebeeday meelahan iga martay midii ilaahay badbaaday ani yar kale laheen isla markii yar kale wuxuu yiri ninka midii wataahay gabadh markaas sirtay qush gabadh sirtay sarnet nuux sidan ma lahayn gabadh wallahi masar la u dir hadalay nin guursatay hada dhawlay nin guursoo saan dhameedkiisa nin guursatay masar la u dilay ma wax kale hadalay bacala ka imaaday bacala ka imaaday adeega dumo la fureen nimanka kale naagaha ilmaha u dhaleen oo ka fureen nimanka qabaan qalqal aad weyn ay ku noolaanayaan marka waxay ismaxay danta keenaysaa nimankaas in lis dhaafsiyo xaafada ugaarta ee deegaanka garisbaale nin ayaa ku dilay xaaskiisii hore waxaa la sheegay in dilkeeda uu adeegsaday mindi waxaa la tilmaamay in arrintani ay salka ku hayso maseer ka yimid dhinaca ninka kadib markii xaaskiisii hore ee saddexda caruur u dhashay ay guursatay nin kale gurigii ay deganeed ayuu ugu yimid salaadii jimcaha kadib isaga oo dhowr meelood kaga dhuftay toorey waxaa la tilmaamay in isaga qudhiisa tooreyda uu isku dhiftay dhaawac ahaanna loogu qaaday isbitaalka gabadha la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray xabiibo waxaana ninkaasi ay u dhashay saddex caruura dadka deegaanka ayaa inooga waramay sida ay wax u dhaceen iyo waxa indhahooda ay ku arkeen dhibaato halkan gacday gabar fiican ahayd maasha allah xabiibo aad u fiicneed waa ka adeega jirna gabar fiican ahayd ninkeedna muddo hal sano ku furiyen soonkii horoo furi soonkiis kalmaahan kalan dara soo dhaaf furinka lagu jiro xilligaas kadib hadda ninkii maanta caadi suuqay ka imaaday gurigeed markay imaaday ninkii wuu imaaday kelido kooray ka gelisaa loo sheegay adlaas ana aydo meeda ugu imaad waxba ma arkeen markaas naftan way ku weysay gabadhaas ninkan asaa isdii laakiin muddo hal sano ay furan tahay saddex wiilna u dhashay falkan lix sacuu dhacay khudbad markii laga soo baxay kadib war uma hayn waa la qaaday wuu nool yahay saxda saxa loo hel wuu nool yahay laakiin uma ku jiraa laakiin gabadha way dhimatay ilaa uu dhowr jeeraa dad la dilay intaas inaa wax laga qabtaa rabaan way gadanaysa dukaankaasi ku qanacsanaysa sandaqadaasi ku qanacsanaysa ganacsi haysay horta aa yarka dirsaan ahay ciddaan dirsaan ahay horta maxay ahayd aanay yar kale xaafad degan aan kusoo kale ordan ilmuhu meeshaan ku inaan aragnay markaan oragnay ninkan gudaha ku jiray waa ku riixnay marka waa ku riixnay war isdeji markaasoo ninkan soo baxay marka uu soo baxay warin isdeji maxaa ta war qof aan dhaafay meel midiidoogu soo weebeeday meelahan iga martay midii ilaahay badbaaday aanay yar kale laheen isla markii yar kale wuxuu yiri ninkan midiido wataahay gabadha markaas sirirtay qush gabadha sirirtay saarneed nuux sidan ma lahayn gabadha isla markuu midii nagu soo yiri anaaba isdilay ataa anaaba isdilay usaa midii isku dhufan xataa jujujujujuj anagu waa soo ordan wax muslin aa raadinin marka ciidan wax kala celiyo dadkan oo meel saar aa raadinin mar gabadha markaasaan arkayn adan maxay ahayde nuux siaa sheegay dhaqaaq dhan ma lahayn adee shiba ahayd gabadha nolol iyo maxay ahayd geermidaa ku sheegay horta ma sheegi karin laakiin waa baxnay ciidan aa doonnay ilahi markaas ciidanka markaa doon marka ameen gabadh maxay ciidanka yimideen gabadhii baabuuraa la saaray isagana qof oo meesha gabadha sida dareen xumo leh hadda wallahi inta u dhimatay oo dhiig baxlay kulaalkan inta dhimatay oo maleynaani alxamdulillah adina waa dhimatay xabiibo masoo laabanaysa maahan oo hadda ka bacdi wallahi gabar fiican ahayd waa naga dhimatay walaal ilaahay u naxariisto wax kale anigaa ka hadlayna malahan ninka magaciis ma kasaa waa arki jir tukaanka markii joogna wallahi ma u tagi jir anigu wejigiisa nacbinaya marka iyada joogtana wax kusoo gadi jiraani laakiin gabadha saaxiibo ahayn ilaahay u naxariisto maanta waa naga hooseysaa ilaahay u naxariisto bismillah wallahi aad yaa looga argagaxay aad yaa looga argagaxay wallahi aad yaa looga argagaxay aad yaa looga argagaxay wallahi bilaahi ilaahay u naxariisto walaalow macaano ilaahay u naxariisto wax kale sheegayna ma lahan wallahi bilaahi
والله مسير له ودي هذا لين نقول ستة هذه هذا دول لين نقول صار صان لما أتكلم زي نقول ستة مسير له ودي له ما هو حكى هذا لين بعلك إما هذا بعلك إما هذا قط مول فورين إذا جورو جور تاو إما لين بيل إلما إلما كفران الباب وعصاق قال من دلك اللي ذيك الجلي هذه صريدة جيفتي على أنا ما داقد وسوا كثيرنا واجيفتي هل مرة لقت لي لقت لي لنا عصام كأهد بس وأنا لما تيلا ونحرسته ونحرسته الماء قيلينا لا الماء قيلين مارك نفتك بحيس لا أركي نفتك بحيس لا أركي لو ما رأفك كل قادين نفت وعديسي عفد جرس بالي وحكد عذي عذاء وحنوم بدن عذاء أن أنت حمر سيزايد وجرتا ما أنت دولة دين هذا جعان هذا جلاد هاي مسنا دتك وحسان يالمر ورتير كل جيل هاي وحيالها ما بدن هينين لكن دولة وحكة ساعة 4.5 يا ننكي ننكي قديلو وعلى قرب تاني هاي دتكن ويكودينوين جوا ده ما أنت ماشي عن لودي واتي يا حبيبي والله وجوا رسكم ساكين حوجي ذكش قيسان يسوا وسيد حولات كرسان يسوا صو بعد الإيد بنك جرستي مركي ننكي جرستي نكان وهم مخلين بدن أودا دارتي كعب سنة سه المين حريس الباب كان يا لفورين يا لفورين معلق دكسية وتكتي قرآن الله أقرئ إنه نك إلهي موتيو ما أنتوا وين ما ذا هذا هاي المي ويبحي ويكعرين على هاي الباب كي يسكحرة مركو يسكحر ويل درس كي قال الله مركو قالي وحود على شو من درس كي قلي وحود هذا ماشان كجرت هذا سان إيه شيء وحياة لسه مصدق لك رحبه الباب كده حو حرتة كان جبنان كي حرتة gabadh iyo sidaas ku mindiyeey markuu gabadha ku mindiyeey markaas wuxuu dhahay hada aan ku calfo waan nin kale ma kugu raaxaysanayo gabadh iyo mindiyeey mindiyeey kadib asi hadana caloosh iska gali waxba waxba ahayn dhigeedo waxa ku yaala ninkaas ya dawladda haday xamar ka jirto ilaahay ha laga cabsado si cadaalad ha lagu dhaqmo haday saan noqoto dumarkeena aniga waa banaan baxeena wallahi billahi saameen badan ay noogu yeereysaa nimanka kale naagaha ilmaha u dhaleen oo ka fureen nimanka qabaan qalqal aad weyn ay ku noolaanayaan marka waxay danta keenaysaa nimankaas in la isdhaafsiyo oo naag walba ilmeheeda karsato naagtii ilmeheeda karsabayso nin damacdane saasaa u taal intay dowladdan misane si wanaagsan u dhaqmi wayso mise cadaalad loo dhaqmi waayo naag walba garoob ha iska ahaato ilmeheedaas karsato arintan ayaa waxay argagax ku abuurtay dadka deegaanka waxaana ay sheegeen in haweenada la dilay oo lagu magacaabayay xabiibo ay sadaqad ku lahayd xaafada isla markaana dadka xaafadani degan ay si aad ah u yaqiineen Zakariya Ahmed Muuse TV ga Shabelle Muqdisho Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.